أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السنين كسر دواد ورك دورني أعلن سيدي ميديا فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار كميل كفرود دا وركي ودن بيي ودهرني متلا دا قطب حساسي أي نوصة صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي حفيس كفرماج أو بلاوي إن أي ستوس أو توقتان أمو و أرسدان جنرال دي هقامين يي عيدة مدي قدود سنة حفيس كفرماجو إليد كستا أي كسو حيدنتي أي حد ودا قرشان لغو قارجين أيو سراكيشي كسو هر جيستي مدكورنن تي سعون ويسي أيو سمايستي مدحوينه وقتي سادما دا محمد عبد الله فرماجو سراكيش الله قرشيي إن لقارجيو لدلو وحا أغو هرية إسماعيل عبد المالك أولو يقانو إسماعيل قري تببر سرع أو حقه هقامين تعيدان كأيد دقال كأهنا كسو قاتي ودن كاسي مريكان كا وحاكالي أو كميد أهي جنرال صادق جون إن دعادي حادولي سني عبدولي يسراكيل كالي أو قرصون إسلامر كاسينا في الله سوماليا قرشي نيسو إن سيتوسي لو ديلو قرشها لغو دياري نيو ديل كاقاشان لإسماعيل يسراكيش الله ميد كاهي وحامليغ يأوفو ذينيا ودوا يوسف راقي بيحي ساهر جريري يو سعيد كامبالا او قراب الله احمد حوينه وقتي سدا ماديه فرماجو اسلام مركاسنا اسيغونا وحتبا بر اهي سو قادنين درجوين او كتحي فرماجو سراكيش الله ربو ان لديلو وحي كلا جوغان وقويغا مقدشو هودان ايو هول وداك وسراكيشي هوغامينيسي عيدان كي موقف كودا عدي اي مقدشو كديداي مد كورنتا اسلام مركاسنا سي وين اوغو سو هرجيست فرماجو قلقلنا كو ابوري kana dalbaday baarlamaanka in sabdiga uu la kulmo isla markaasina ka laabtay iminka ayuu qorsheynaya in qorshe dil ah loo maleego saraakiishi ka soo horjeestay dhinaca kala midowga afrika oo degdeg u soo magacaabaya soomaaliya erge cusub gudoomiyaha midowga afrika muusa faki ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u soo magacaabayo wakiilka midowga afrika ee arrimaha siyaasadda soomaaliya master muusa ayaa soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka ku laaleen go'aankoodii 12kii abril waxa kale oo uu soo dhaweeyay go'aankii uu madaxweynaha waqtigii sanamaad ee soomaaliya amniga doorashada iyo hanaanka doorashada ugu wareejiyay ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble golaha amaanka iyo nabadda midowga afrika ayaa dhawaan kulan ku yeeshay magaalada addis ababa ku go'aamiyay in ay magacaabaan ergi ka socda midowga afrika oo ka shaqeeya siyaasadda soomaaliya iyo doorashada warbaahinta afrika ayaa hadal haysa qofka oo noqon doono ergegaasi iyada oo loo badinayo John Mahama madaxweynihii hore ee waddankaasi Ghana oo ka mid ah wadamada ay ciidamada ka joogan dalka Soomaaliya inkasta oo uusan Muusa Faki wali shaacin ergegaas sheegayna in uu si dhaqso ah u soo magacaabayo ayaa lagu wadaa in marka la soo magacaabo uu horey ka gudagalo shaqadiisa cusub ee la xiriirta siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya oo uu ismari waaga ka taagan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyay in uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo maamulada qaar ay ka goos adeegayaan ka qaybgalka shirkaasi maamulka Jubaland ayaa si cad u sheegay in uusan shirkaasi ka qaybgalaynin ilaa awoodda amniga dalka loogu wareejiyo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha faraha kala baxo doorashada dalka iyo in saraakiishii weerarada ka geystay muqdisho xilalkii laga qaado taas oo la sheegay inuu awood u leeyahay roble dhinaca kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta mudane cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa kulan dhinaca qadka internetka ahi waxa uu kula qaatay kulan xubno ka tirsan bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta afrika qoraal uu wasiirka soo dhigay barta twitterka ahi ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka wada hadleen dib u habaynta dhaqaalaha soomaaliya iyo taageerada bangiga ee xilligani oo soomaaliya lagu jiro waqti kala guur ahi maadaama maalin dhaweyd bayle uu yidhi bankiga dowladda waa sagxadda waxaan ka wada hadalnay dib u habayntii dhaqaalaha soomaaliya iyo taageerada bankiga bankigu wuxuu leeyahay ama uu sii wadaa inuu door muhiim ahay ka cayaaro dib u habaynta iyo horumarinta dhaqaalaha ayuu yidhi wasiir bayle xubno ka tirsan kooxda bankiga horumarinta afrika ayaa dhankooda waxa ay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta mudane cabdiraxmaan ducaale bayle la wadaageen talooyin ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta bayle ayaa dhowaan sheegay in dhaqaale la'aan ay soo wajahday dowladda soomaaliya kadib markii caalamka uu ka goostay lacagihii ay ka heli jireen isla markaasina sagxadda ama eber uu yahay bankiga dowladda federaalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية الدولة الفدرالية الصومالية ودكت سياسيين تدقاقية علوسك وذا مقالة مقدشة وزير كحقين كوزارة دورفا فينت الصومالية عبد الرحمن يوسف العدالة وكور بيحيي حالة دا أمان إدالكا يا شيغي إن رئيس الوزارة الروبلة ومقا عابي قد ديقار أهي أوكسو شقية هرقلين تأمر كي أردوان سيي عيدا مدى إسكو حرفة ديا مقالة مقدشة رئيس الوزارة هو حاقو هول قلي قد ديقار أهي أوكسو شقية سيدي لو هرقلين لها أمر كي رئيس الوزارة هاي أها إن عيدا مدى قلب كسيدا isku hor fadhiya magaalada iyagoo aan mucaarad iyo muhaafid kala ahayn ay dib ugu noqon lahaayeen xiriyahooda lana soo afjaro astaamaha colaadeed ee maalmahan ka taagan magaalada Muqdisho ayuu yiri wasiir al-cadaala sidoo kale Cabdiraxmaan al-cadaala waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiin diidan inuu shaqeeyo amarkii raisul wasaaraha isagoo uga digay siyaasiinta dhaqaaqyada aan u adeegaynin danaha guud ee dalka waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inay socdaan dhaqaaqyo ay wadaan xubna siyaasi siin ahi waxaana dadkaasi uga digaya qowlahaasi aan saacideen dadaalka xukuumadda oo ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara kalsooni darro ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiir al-cadaala si kastaba ha ahaatee waxay shaki xoogan ka qabaan in abaabul xoogan uu ka socdo magaalada Muqdisho dhinaca kale midowga Yurub oo qoraal kulul ka soo saaray ciidanka wali isku hor fadhiya magaalada Muqdisho ururka midowga Yurub ayaa dalbaday in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyadoo xiisadii magaalada ka taagneed ay yara qabowdahay hadda danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhiya Nicolas Berlanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ay ku yiri in militariga laga saaro Muqdisho waa muhiimadda koowaad ee iminka dadka doonaya inay cayaaraan kaalin wanaagsan oo ku aadan doorashada waa inay raisul wasaaraha ka taageeraan shaqada muhiimka ahi ayuu yiri in Muqdisho lagu kala qaybiyo maleeshiyo ama ciidamo amni oo leh taliska baxsan qadka taliska guud ma caawinayso shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan balse ka hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo golaha shacabka ee laga laabtay sabdidii waxaana raisul wasaare Roble uu dalbaday in ciidamada ay ka baxaan magaalada Muqdisho hase yeeshee ciidanka diidan muddo kororsiga oo hadda u muuqda inay toos ugu biireen ciidamada midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa ku sii biiraya ciidamo hor leh oo kasoo goosanaya dhanka dowladda Soomaaliya taliya ku xigeenka ciidamada booliiska gaarka ee Harmacad Muumin Ciise Maxamuud iyo ciidamo uu hoggaaminayo ayaa ka goostay dowladda federaalka Soomaaliga iyagoo ku biiray ciidanka daabacsan mucaaradka ee la baxay badbaado qaran arintan ayaa aad ugu caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya u digtay siyaasiinta ay sheegteen inay Muqdisho ka wadaan kala qaybinta iyo burburinta ciidamada mucaaradka ayaa sheegay in weli aysan jirin wax la taaban karo oo raisul wasaaraha uu sameeyay si loo aamino sidaa daraaddeed ay ciidankooda joogayaan Muqdisho ilaa dalka uu doorasho ka aado sababtoo ah ciidamo uu soo diro farmaajo oo dhowr jeer weeraray qaar ka mid ah musharaxiinta ayaga oo aan haysan difaac badan dhinaca kale maamulka Puntland wuxuu xukun dil ay ku riday 5 al-shabaab ah maxkamadda ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dil ay ku riday ilaa 5 xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in dhammaan raggaasi lagu helay dambiyadii lagu soo ogay maxkamadeynta raggan oo ay Puntland sheegtay inay ka tirsanaayeen al-shabaab ayaa ka dhacday magaalada Alkacyo taas oo socotay 2 cisho ee la soo dhaafay xubnaha la xukumay ayaa kala ah Maxamed Haashim Muumin Abu Dayib عبد القادر أحمد أمل أبو عبد الله محمد علي عوكة جيري محمد عبد الله أيان له يا قاسم جيلاني الترابي سيدوك على محكمة داياسي ديس إلا أفر روح أو أي شاعسي إن لقوا يي وحدا بيه بشي هري أبريل أي إهد مركي محكمة عيد مدى بدلان أي حكم هذا سيدان أو كلا أقول ردي شن حبنا دو كتير سن دقدقاقة على الشباب كواسي أو لقوا إيدي يي ورئي دل القرشي سن سكست بدقال يهنا دا الشباب أو كحو جن دول كبور الليدا أي قبل كبري أي ورر كل فوق دقاقة هي كجيستا ديجانا دا بدلان dagaystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid